munaasabadan oo ay soo qaban qaabiyeen dhalinyarada Soomaaliyeed laguna xusayay xuska 15 May oo ah maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa waxaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay labada gole ee dowladda, dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku labisnayd hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, arday wax ka barata jaamacadaha ku yaalla magaalada Muqdisho, ururo u dooda bulshada rayidka, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa saxaafadda la hadlay Sunni Cares Fete oo ah soo qabanqaabiyaha munaasabadda, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey munaasabadan xuska 15 May ujeedka laga lahaa. Hadafka barnaamijka aan ka lahayn wuxuu yahay in dhalinyaradu isdhexgalaan si la mid ah xusno maalinka weyn ee 15 May ama 15 May oo maalinka SYL loo istaangareeyay ah. Dhalinyaradu inay dareemaan wixii ay qabteen SYL si ay ugu daysadaan ugu yaraan ay waxa waaye dareen u galo. Hadafka barnaamijku qaab noocaas uu ahaa, waxaan ku soo bandhignay cashada dhaqanka, ciyaarihii dhaqanka, haddii aan lahayd waaladii iyo wiilsaqadii iyo dhaantooyinkii. Dadku waxay ku casheeyeen markii uu dambeeyay oo barnaamijka dhamaaday cashada dhaqanka oo nucuub badan isku jirta. Dhalinyaradu sida aad anigaba iga dareemaysaan waxay ku soo labisteen qaar ka mid ah dharka dhaqanka, taas oo muujinaysa in dhalinyaradu ay weli qalbiyadooda ay furan yihiin. Hadafka barnaamijka ugu weyn markii laga soo tagana wuxuu yahay in dhalinyaradu ay muujiyaan waddanka inuu nabad yahay, dalku inuu nabad yahay, dhalinyaradu isdhexgalaan. Dhalinyarada dalka joogta iyo kuwa dibadda joogtaba waxaan ugu baaqayaa in ay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka, sababtoo ah dalkan dhalinyaradiisa ayaa dib wax u qaban karta, sababtoo ah 75% waxa la yiraahdaa dhalinyaro. Marka baaqaynu wuxuu ahaa farriin noocaas inaan dadka tuso in magaaladu nabad tahay, in dhalinyaradu qalbiyadooda weli ay nool yihiin, inay soo xusaan 15 May. SYL waxay noo ahaayeen tusaale wanaagsan oo dalka halkan soo gaarsiiyey. Annaga hadaan dhalinyaranahano waxaan naga rabaa inaan halkan ka sii wadno hawsha oo aan gaarsiino meeshii ay gaarsiiyeen, meel ka fiican. Muddada ay munaasabadda socotay waxaa goobta lagu soo bandhigay ciyaaro looga hadlayay hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed laguna weyneynayay xuska 15 May. Ugu dambeyn waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay munaasabadda oo dareenkooda cabiray. Anoo Nuur Isaac Abaadir, waxaa muujinayaa dareenkayga aad u faraxsanahay maadaama ay tahay sanad guuridii SYL. Xafladan qurux badan, aadka u qurux badan, waxaan u mahadelinayaa dadka soo abaabulay. Aad iyo aad noo faraxsanahay, farxaddee lama soo koobi karo. Xaqiiqatan waxaan aad ugu faraxsanahay caawa inaan ka mid noqdo boqolaalka dhalinyaro ee ka soo qayb gashay barnaamijka lagu dabaaldegayo ama lagu xusaayo 15 May ama ururkii la dagaalankii maxay yiraahdaa gumeystaha. Cabdirashiid Sandheere, Telefishinka Caalamiga Star TV, magaalada Muqdisho.